مصر وحا اسمانس وحاوي ودولتوس ادو حوغان ايدي مدن واكوه نوو تلقالي نبت الالينتا سومالي نوو امادان ونصوم او ديار قرو ووچر اسمان كان دولتوس كستغميني قده هدالك مصر ايدي كانو حالا شاقي اني او ديار سنيهين سيدي اي توبيا اي او قور سين الحايين هدبا ايدي كانس وفنقين دوان اي دولتوس كا مصر اسمانسو سيدو كالي وحا مانتا كو اي ازجار سينتي دحيسي ارتريا اي توبيا isgaarsiinta wad ogeydeen tan iyo markii TPLF ee fudanka xukuumayeen markii ay horay loo jiray oo dadka ku sugan Eritrea ay kuwa ku sugan Ethiopia gudaha wax isgaarsiin ama hadal kama dhaxeen labada qoomiyadood ee labada dhinac ka soo kala jeedana ila iyo dhowr 20 sano maysan ismaqlin maanta sidoo oo kale ay dib loogu celiyay markaa waxa markaa dib u qarxay fulkaano ee oraadeed oo ka dhaxeeyso Eritrea iyo waliba Ethiopia Eritrea waa ognahay gobolka Walqayd bay ku sugan tahay oo gudaha dalka Ethiopia halkaasii waxay hubka dhis ku sameysmaan labada ciidanka dalka Ethiopia marka waxa weeye dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia iyo xiriirkan si yaraanaya oo wariba go'ay waad ogeys buu xorana sano kale wakiil joojiyi ee diyaaradda idan ma tahay Ethiopian Airways laga joojiyi ma tahay Eritrea hadan tamaan sabaxday hadaba qodobka insha Allah barnaamijka ku falanqayn doona waxa barnaamijka ugu horeeyay saxay gooni soo noqon masar maanta waxay sameysay dowlad tus ajib ah oo la yaabay waxay soo bandhigtay diyaaradaha kumaanta u kaca ee maraakiibta quusa waxay soo bandhigtay mataqanay ee gowari gashaman hubka noocyada ugu dambeeyay gantaaladi waxa soo dhan xiray waxaan kula dirir doonaa Ethiopia arta bedano ama santahay ان Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya waxa u maleysa in iskaash weyn oo caalami ah ka dhex jiro adawn dawladda Masar ee dowladuskeeda waxa ka horay Eritrea iyo Djibouti dowladu sameeyay isbuuc la soo dhaaf sax en dowladuskaasna wuxuu aad markaas u nijiibinaya dowladda ee Ethiopia en Masar maanta waxa dhigtay dowladuska ugu casrisana oo diyaarada caalami ah lagu soo bandhigay taangiyada iyo hubka marka si aad u fiiriso waa waddanka ugu casrisan Afrika oo dhanba aan hubka iyo maxalliga qalabka casriga haysto waa dawladda Masar marka laga reebo dhowr waddan oo asalka hore ee caalamka dhan dhowr waddan ka hore ee Masar kaalinta lixaad ee soo galan toddobaad ee soo galaysa caalamka marka si hadda ay u soo bandhigeen oo dowladuska ay sameeyeen ciidamadaas iyo saarada military waxa la geyn doona gudaha Soomaaliya 5000 oo ciidan oo dowladkoodu wato ayaa tagi doona Soomaaliya gudaheeda sax taasna waa mid oo naqabad ku noqotay Abiy Ahmed iyo dowladiisa waa mid uga saxan lahayay marka sabab Burhan Juma oo aad u qeylinay Burhan Juma marka uu isku dardaray maal walba qeylo afka furtay nin oo taliye ciidan maal walba hadlay Soomaaliya waxa taliye ciidanka Muxdin Sheikh Ibraahim maarka asagoo ma keysay hal mar la maqlay markeysa waxa way wasaaradda ama waxa wasaarad gaashaaniga hadlays ama afeenkada hadlay ama waxa hadlay ciidanka taliyeheeda hadlay laakiin afar la saac taliye meesha taagan mar walba Twitter wax ku qoray afeen maysan lahayn iyaga afeen ma laha sababtoo ma laha so Ethiopia waa la isku geystaa Ethiopia waxa way xil ninka hayo dadka hoos shaqeeya ma rabo sax asaga mayga wato asaga afayeen asaga wax walba lacagaha soo dhan dalmaad maadaama 2000 oo kristaa kuno bir la qaato wuxuu rabaa in uu bixiyo wixii afayeenka wixii dhan bin asaga suuqata si oo 2000 kuno bir u yahay halkaas ee ciidanka 2000 kuno bir oo lacag aad u yahay waa lacag 200 dollar gaarin hata ma gaaris marka ciidanka Soomaaliyeen ugu nahaan ee uu helaan 2000 dollar aad weyn waa waxyaabaha la yaabo marka Ethiopia aan eedo intaas ee dhibaato ku jirto oo xaaladu ku adag tahay haddana in la yiraahdo xaalad dagaalamayna Soomaaliya ceeb ay tahay marka dawladda Masar waxay qoosanaysaa ay waliba la jibinaysaa Abiy Ahmed iyo maamulkiisa ee dabaabadka la soo bandhigana waxa way in 3 usbuuc ama 4 usbuuc kadib waxay bilaabin doonaan dabaaladooda gudaha Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya soo gali doona haddii marka kooxii ee Soomaaliya ka dagaalamay yaryarka ah lama si arki doono sababtoo hadda ciidan Turki imaanay oo Soomaali kale imaanay oo maxaa la yiraahdaa nimankan tababarka ciidamada ee Eritrea jira aan imaanay oo Masar la keenay ayaa hadda baash ku socda gal qosiibe baraag shiil caamir ila cusbeen ila eeldar inta ku dhaxayso wixii ka dhacay laba maalmo soo dhaafay waa looga marka taas waxa ku dareemaysaa in isbeddel weyn dawladdu ay wado madaxweynaha tan Bledogle ku wajahan Eritrea Masar oo ciidamada diyaarisay ee kala carar iyo kala gur ayaa soo socda bilow dawladda Soomaaliya wuxuu qabatay bisha October in gabi ahaanba heshiiska ay ka laabato Ethiopia haddii doonayso Soomaaliya inay xir la yeelato ama gudaha Soomaaliya inay joogto haddii lacal doonayso haddii doonaynina waa inay markaas iska aamustaa wixii bishan ka dambeeyay kabahood inay ka reertaan gudaha Soomaaliya ay noqonaysaa dadan maanta waxaa la jiray isgaarsiintii u dhaxaysay Ethiopia Eritrea Abiy Ahmed wuxuu bilad ku qaatay in Eritrea ee wala saaxiibay oo soo celiyay oo dhulka la isku heystay ee uu dib ugu celiyay mataan Eritrea ee maanta xiriirkii dib u qaay
dadkii xaalay laba dhinac soo kala jeeday ee xiladoodii isma wici karaan waa la jaray marka waxaad moodaa afwarkii asna in dagaal inuu eelaamiyay maadaama abi hore uu eelaamiyay dagaalka uu hore u sheegayba inuu baabbeen doono ee elitary dhanba waa sax ee banaano isgaarsiinta ee dalka elitary waa la jiray ee waxaan horta dawladda Itoobiya jirtay maanta ayda dhaaday anaga jirayno oo dhahwada ka saartay laakiin ee hore dawladda elitary waxay ka joojisay diyaaradaha diblomaatka ee tagi jiray gudaha ee waxa la dalka elitary gaar ahaan magaalada Asmara diblomaatka tagi jiray waa la joojiyay waxaan loo joojiyay baaga gabarka dadka ay isticmaalayaan baaga la tagaayaan mana soo celinayaan ayaba tuugnimo lagu arkay waa diyaarad dhan waa diyaaradii sabab ay soo arkay tuugnimada oo waxadayso ayaa dhibaato keentay deema resaaraya waxaday ilaa 12 milyan oo dad agoon iyo masakiin loogu dhibo qaramada u dhibtay ayuu xadaba oo hadda qaramadu xiladahay kiis aan ku heysana inkaa wax ka soo taagay hawadan wada tuuga hawadan wada tuuga marka in isgaarsiinta Itoobiya jirto waa wax wanaagsan dawladda Eritrea sababta Eritrea wax dan oo kaga jirtay ma wajirin baa xiriirkii iyo xuduudii haddii kale xirteen oo dagaal u diyaar garoween day wax micno Soomaaliya Soomaal maanta Abiy Ahmed inuu isgaarsiinta Eritrea iyo Itoobiya u dhaxeeyay inuu jiro bilow Itoobiya qof ka soo hadlay baa isgaarsiinta ugu liidata adduunka baa la wada baa Saudiya iyo Itoobiya marka aad weeceysid adduunka qalina maanta waa qeylisa halow waxba laga maqlay internetka waa arag sidoo u liidata dawladda Itoobiya ee internetkeeda Soomaaliya noo aragtay internetkeeda bubble waa speed marka waxa way wax soo dhuux ku sirisaa in horumar la'aanta dalka Itoobiya ka jirto waxaan arkay amxaarada oo duulan qaadayso oo buuraha fuulay buliyo buuraha markay fuulayaan meel qar ah ayaa ciidanka dhanka degay meel wadan ma lahan deegaan ma lahan dhul baba aad oo 24 saac ee dhibaato lagu jiro oo buuraas biyo laga dhaxabay oo buuraas lagu dul soconay oo lagu dhax dagaalamay waa adduunka Soomaaliya meel ka dhul fiican ma jirto laakiin anaga garan la oo qabiilii balaay ku mashquulsan hadaba marka firisraas ka gooni la raas caseer buuraha ku yaal wadanka Soomaaliya hadana waxa meel buuraha meel yar cayiman oo mugi meel kasta buur ma dhul kale u fiican yahay jeenaha arkaysid barnaamij aad daawanaysaa arkay labad maal la soo dhaafay jeena korkeedo buuraha korkeedo wax ka dhisaaya ee arinta ku shaqaan bay ka wax ka abuurnay soo saaray bal fiir heerka laga gaaray marka adduunku inuu isku wareersan Soomaaliya waa meel istaraatiiji ah caalamka u horday wax soo saarkeeda hadda macnaha la raadinaya in hobi waa aragtay dadka laga sameynaya garacad waa la sameey boosaas dadka leedahay Muqdisho weelada marka weelada Baraha weelada Ismaay weelada bal fiir barbare iyo meel kasta waxa way dadkadu waa Soomaaliya horumarka ay gaartay iyo badda ay haysato iyo nimcad Ilaahay siiyay way arki la yihiin laakiin caalamka ayaa hadda ku soo mashquulsan oo celiye war Soomaalina uga faa'iideen anagana ka faa'iideysano marka isgaarsiinta la wada ugu soo noqono isgaarsiinta la jiray maxay sheegaysaa Itoobiya ee mas aan dhaha Eritrea 250 km ka badan bay gudaha Itoobiya ay ku jirtaa ciidankooda waa sax gobolada baan mid isku haystay iska badaaye gobolka Walqeed bay joogaan ha labada gobol oo hadda ay isku heesteen Amxaarada iyo Tigreega labada gobol bay Eritrea haysaa ha marka maal yar marka laga raabo inta kale Eritrea gacanta ku heeso weliba kama baxayna dhehnaanay waa sheegay hadaan ka baxayno magdhowina ciidamada nooga dhamaada dagaalka Tigreega ayaa u baahan Abi Ahmed magdhow bixi iska day asagaa dibadiis baacta wax ku haay malee een marka een in isgaarsiin lacagtooda ayaa baba noqotay ma ah lacagtooda qiimo leh een lacag 10 bilyan oo markaas oo ka deemsaday IMF ta ayaa sicir barro kan dalkii Itoobiya dhan aad weyn marka een in isgaarsiinta oo jira Abiy Ahmed wax micnaa ma sameeyay la dagaalada dadban waa dagaal shaashadeed maqli jirtay dagaalka shaashadeed oo dacs kale isku siibta ha marka waxa la bootay hadii aragtidana waa ka dhaxbaxa la marka Abiy Ahmed oo ka dhaxbaxa wada meel magaareeyso baa lagu qaxay doona aad weyn ma santahay dawada tasbiiqaad ku soo afmeeran la wadaaga صحبت